هذا عافماد وين سيدي وتحنوسينيسي horta xaaladdeeda caafimaad aad iyo aad bay ku fiican tahay alxamdulillahi rabbil caalamiin aad baan u fiicanahay aniga hadda rays baan joogaa hoteelka rays baan joogaa suuqaan iska imaadaa jimcaha iyo salaadaha waan tagaa adigu kolley dhinaca midigta oo maaragtaan xanuunka iga maray baa ayaa socodka igu yar adag yahay laakiin aad iyo aad baan u fiicanahay caafimaadkaygu aad buu fiican yahay waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala inaan bal adigu checking ama maaragtaanay baaritaan u tago waddanka hindiya haddii alla dhahdo oo imika baasaboorkii wuxuu iga maqan yahay nairobi ku maqan yahay isagaan sugayaa kadibna maaragtay waan isa soo jeegarayn doonaa bal wixii caafimaadku halku marayo inta ka horreysana kulley hargeysa iyo booramaba waa baaritaanka waan dayar daba socdaa dakhtaradan waan la xidhiidhaa insha allahu tacaala aad iyo aad baan u fiicanahay ilaahay baa mahad leh saaka halkan waxaan maaragtay rabaa inaan ka faafiyo dhambaar odhanaya ama mahadnaqa ama ducaa oo aan u dirayo walaalahayga soomaaliyeed ee jooga ee jaaliyadda maaragtay jooga Sweden inaan u diro dhambaal yani duca ah iyo mahadnaq anigoo runtii aada ugu faraxsan sidaa iga yeeleen ay ii soo caawiyeen oo runtii maaragtay si aada iyo aad niyaddeeda u dhistay ah runtii ciddida ku xasuusato markaad liidato ama dhibaato ku haysato waxa weeyaan ajri weyn bay ku leedahay maaragtay abaal weyn bay ku leedahay abaalkaana ilaahay baan ugu xawilayaa insha allahu tacaala waayo wixii ilaahay bixiyaan weyn wixii bini aadan bixiyaa wuu yar yahay laakiin waxa ilaahay bixinayo ayaa weyn saa darteed buu nabigeenu yidhi alayhi salaatu wasalaam qofka hadduu maaragtay aad u ducaynayso oo wanaag ku sameeyo jazaaka allahu khayran leh jazaaka allahu khayran marka waxaan leeyahay reer maaragtay Sweden say u dhan yihiin soomaalida khaas ahaan dadka aniga yaqaana ee maaragtay barakaysan ee halkaa iga soo hinqaday aad iyo aad baan ugu soo ducaynayaa dadka saaxiibada ee kale ee ama gudaha ila jooga waddanka ama dibadaha joogaya saaxiibada ee jecelna waxaan leeyahay ha loo duceeyo dadkaas maadaama anigoonan maaragtaan iyana aqalkayga iska jiifa hadday igu soo maamuuseen iyo halkoodii jooga si fiican igu soo maamuuseen hanti fiicanna ii soo direen oo ay soo caawiyeen waxaan leeyahay ilaahay baan ajrigaad ku leedihiin halkaad ka soo qaadeenna ilaahay khayr badan haydinku bedelo ooriyaha iyo ubadka allah idin hagaajiyo caafimaad iyo maaragtaanay iimaan fiican allah idin siiyo waxaan markaa ku leeyahay aan leeyahay insha allahu tacaala jazaakum allahu khayran aad iyo aad baad u mahadsantihiin anigu kulley idin loobi maayo waxa weeyaan reer Sweden ma aha markii ugu horreysay anay horta iga farxiyaan waayo kolkaan ardaa joogay een dekeda loghaye ka shaqaynayay intii aanan maaragtaanay khalkhalka la gelinin oo maanta meel ay ku dambayni doonto aanan war haynin dekedii aan muddada dheer ka shaqaynaynay waxay jaaliyaddii ugu horreysay waddanka u qaatay wixii aan ku qaybinay sidiisa u qaatay 100,000 intuu mar soo dhiibay cagaf waxay ku soo iibiyeen lacag ka soo daba direen intaba 100kii labaad markay bilaabeenna dekedii baa la khalkhal la geliyay layidhi shares baa lagu dhisayaa iyo meel baa la marinayaa iyo dad baa dhisaysa iyo layidhi la khalkhaliyey waddanka keliya ee jaaliyaddiisu ay u soo kacday ee u soo hinqatay ayay wayuu ahaa dantaa guudna saasay kaga duwanaan waddamada kale Sweden kolley maaragtay malaha kolley duca gaara ay iska leeyihiin oo hadday danta guud tahay iyo hadday maaragtay dhinac kastaba tahay dad maaragtay waxaan arkayaa isku xidhan oo fiican oo khayr allah siiye wixii ay dareena ay dareemaan si fiican ugu dhaqaaqaya jazaakum allahu khayran baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad intaba wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu